kabacdi waxaa gobolladan maamulkooda isku hayay mas-uuliyiintii SSDF Abdullaahi Yuusuf Maxamed Abshir Muuse iyo raggii kale oo la shaqaynayo madaxda ahaa iyo isimada iyo waxgaradka gobolladan waqtigaa waxaa la xasuusan yahay in SSDF intay talo isku qabatay iyo ra'yi isku qabatay ay qaybsantay oo markii hore laba u qaybsantay laba garab oo midna Abdullaahi Yuusuf madax u yahay midna Maxamed Abshir General Maxamed Abshir uu madax u yahay haddana labadii ay mid waliba laba u sii qaybsamay oo markaa afar garab la noqday odayaasheenna dhaqamada oo nabadoonka iyo boqorka iyo samadoonka iyo waa fiicannahay laakiin adduunku wuxuu gaaray maamul in lala xiriiro maamul buu afyaqaan waxaa loo baahday in Puntland la dhiso oo maamul la samaysto maamulkaasna lagaga baxo dhibaatada maamul ahneed diilada iyo niyadda xusni niyya ayaa jirtay oo markaa waxaa laga fekerayay yani koonfur waa fashilantay fashil baa ku dhacay ilaa 90kii war inagu ma mujtamaceennaynu habaysan weynay oo organisaaraysan weynay markii haddaba habsocodkii iyo talooyinkii iyo shirarkii isdaba joogga ahaa oo qarameed ay socon waayeen oo lagu heshiin waayey waqtigii dheeraaday ayaa madaxdii iyo shacabkii Puntland waxay go'aansadeen maamulkii ka dhaxeeyay iyo habkii ay ku dhaqmi lahaayeen iyo tayeyntii nabadgelyadooda ergaan isu keenay markii hore oo gobolladu iska wada arkaan oo la qaybiyay waa maalin muran iyo makeek mihare waa maalin ilaa kasta oo qabiila oo degan wadanka ergada waxbay ku yeelatay lambar bay ku yeelatay shirkana ka soo qayb galeen haddii xataa erga saluug jiro guddi baa loo sameeyey ergada waxna ku kordhin karaa waxna ka dhimin karaa khilaaf ku jirana xallin karaa waxaa nasiib wanaag ahaa isma dhaqameedka shirka hogaaminayay ahaa inay ahaayeen niman runtii aad u adag dhaqankana ku adag wax badan oo tanaasulaadana maaragtay dadka u sameeyey masal dad meelo badan oo ergada la isku qabtay ama waa yar yihiin ama waa badan yihiin inay xalliyeen matalan gobolka Nugaaleed hadda baarlamaanka Puntland wuu ugu yar yahay anigayga kani qayb aanan islaamka kala tashan baan baxshay dad baan ku qancinay wax kasta juhdi bay u baahan yihiin waxay la tahay inaynu isugu nimid inaynu wixii aabbayaasheen iyo awoowayaasheen iyo jiddigeennii ay ku soo dhaqmi jireen inaynu bedello waxaynu isugu nimid inaynu isbedello oo la dhisano dawlad gabaha kumeelgaad la yidhaahdo haddee dawladda gabantaahina dawladda weyn bay kuu geysaa dawladda weynina waxay noo geynaysaa dadka aynu ka mid nahay oo dad nahay waa iska jireen waxyaala la isku jiidjiidayay ama waxyaala yani xoogaa shirka dib u dhigdhigayay laakiin cid walba oo shirka ka soo qayb gashay waxay jeclayd inuu shirkaasi uu noqdo miro dhal oo lagu guulaysto waxay noo noqdeen darsi oo mar kasta markii laga gudbo waxay si adkaynayeen midnimada wadajirka iyo tiirarka maamul goboleedka adkaynayeen markii kuwa laga gudbo wada hadallo
innagoo qalbigeennu furan yahay caloosheennu isu xaadhan tahay la danaynayo danta guud oo maanta inaka wada dhaxaysa arrintaas farxad weyn bay tahay maxay ahaytoy saasaana loo baahan yahay dad aqoon-yahanaa baanu u yeeray qaar dibadaha jira iyo qaar gudaha jooga waxbaanu wada toosin meeshii nin oday fadhiyo nin aqoon-yahan dhinac fadhiis nin walba oo madaxii wuxuu ka yimid beeshiisa isagoo erday ah kuwii ugu sarreeyay xukunka dalka oo SSDF ahaa waxay kaga soo qayb galeen shirka erday ka socda beeshiisa ama gobolkii uu ka yimid iska dhacdo mucaarado iyo muxaafid iyo midba ha yeelato si waxa la isugu geegeeyo laakiin marna lagama bixin qodobka ah in wax la sameeyo ama maamul in la hagaajiyo markaas magaalada Garowe magaalooyinku biyo ma lahayn yani mala wax walba dib bay ahaayeen wax sacab ah oo dib badan bay ahaayeen maqaayaduhu waa yaraayeen sida hadda uma badnayn hoteeladu waa yaraayeen dadku waxay ku dadaaleen whatever wax kasta iska noqotee meel xataa inay iska seexdaan derbiya si ay u hirgasho himilada loo socdo oo ah Puntland u hirgasho iyaga isku tashaday reer Puntland dadkuna waa u dhabar adeegeen xataa haddii ay dhaqaale haysan waxa suurtooda ergada meesha joogta maalmo badan inay qadi jireen si shirkaas u qabsoomo markii ugu horeysay meesha wax laga soo galeen oo aan wax ka abuurnay oo wax ku kasamnay horta dekadaas ugu xoog weyn waxaanu kala sameynay gobolada cashuur baanu sameynay khidmad la qaado oo labada control lagu qaado oo dekadana waa la kala duway inay isku dhacaan cashuurteeda iyo mid xagga manaasiif laga soo siin jiray wixii dekada lagu soo cashuuro bas bay noqon jireen xoolaha xagga u gudbaya wax yar uun baa laga qaadi jiray cashuurta badan dekada lagu reebi jiray sool iyo sanaag markii ay nagu soo biireen waxa dhacday kor baa dacwo ka dhacday iyaga reer Puntland kharajkooda iyo waxooda isku fangareynayay wixii dekadooda ka soo baxay iyo cashuurahooda ay shirka ku maamulanayeen waa jireen hay'ado markii hore u sacabtumay sida EU-da iyo hay'ado kale oo fara badan oo yiri kharaj badan baan idin siinaynaa laakiin shuruudo ay ku xireen North East kaliya in la dhiso oo aanay doonayn in Sool iyo Sanaag ay soo raacaan qaybtood ama qayb ay la dhaheen lacag waa idin siinaynaa laakiin saddexdiina gobol hore dhista halkaas ayaa marka Puntland ay ku abuurantay dawladdii Puntland lagu dhisay oo saddexdeedii qaybood leh executive-kii maamulkii baarlamaankii iyo cadaaladii waxaa lagu heshiiyey si fiican loogu heshiiyey laba qodob oo waaweyn mid wuxuu ahaa Puntland in ay samaysato maamul ka dhaxeeya oo ka kooban 5 gobol markaa oo ah saddexdii hore oo waqooyi bari iyo labadii gobol oo ku soo biiray oo ah Sool iyo Sanaag qodobka kale oo lagu heshiiyey oo muhiimka ahaa wuxuu ahaa Puntland inkastoo ay maamul samaysanayso inkasta oo ay isku talagelayso haddana inayn ka goyn qaranka Soomaaliyeed oo ay ka mid ahaanayso waxay ahayd baahi runtii loo baahan yahay oo waxa weeye maamul goboleedka dawladnimada ee Puntland ama maamul goboleed dawladeed waxa weeye nidaamkii waagii hore Soomaaliya kuma jirin marka waxaan qabnaa waxyaabaha burburiyay dawladda hore inay tahayba iyadoo aan gobolada aan awood lahayn guul Puntland waxa koow ka ah burbur dhacay in low and orderkii uu soo noqday soo noqday sida cashuuraha loo qaado oo dadka marka hore aanay ogolayn sida review-ga loo soo ururiyo sida booliiska sida maxkamadaha faa'iidadii ugu weynayd horta dumarka looga ogolaaday waxay gobolba in gabari ay ka soo qayb gasho baarlamaanka lagu daro ujeedada dhan anagu aan lahayn waxay ahayd in loo dhiso maamul goboleed aanu danaha iyaga ku gaaro ujeedada markaa maamul goboleedka Puntland loo dhisay ujeedadiisana taas baa saldhig u ahayd haweenkuna ay sidaa uga qayb qaateen mas'uul baa la yeeshay madaxweynaha la doortay ku-xigeen baa la doortay baarlamaan baa la sameeyay
wasaaradaha la dhisay guulihii aanu annagu markaa doonaynay waanu ka gaaray shirka waxaa weeye haddaynu rabnaa inaynu dowlad dhisno waaba dhisaynaa hadda allaymune dowladdu iskama dhismi karto haddaynan helin imkaaniyaad ay ku shaqayso oo adeegsato oo markaa dalka ay wax u qabato kuna daafacdo waxna u qabato waxaa markaa lagama maarmaan in aynu samayno ila dhaqaale damac siyaasadeed oo fool xun baa soomaaliya wax ku dhex jira maaha dadkeedu waa dad isjecel oo israba waxaanu wadnay in la helo shacaarkii soomaaliya iyo sharaftii soomaaliya iyo magacii soomaaliya inuu soo noqdo ma aha googo waxba lagu noqon maayo waa dal yar oo faqiir oo afrika ku yaal markuu sii kala googo-aba waa sii dhimaanaya